سمرة ما بصدر وددا يسمريسي هاي دوكا قد لي ساتلا هي ولا هاي سيل عمد كتبته هي سيل حق بالادن dad baa u saaqado oo u fadhiya buuraha ooda siilkeegii taariikh aan horey loo arag isla markaana ay xusi doonto beesha ciise ay ciidamada beesha ciise ay maanta ka dhigeen deegaanka beeyadhaadheer ee gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanka Oslo oo labadaasi deegaan maanta ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo aad u xoogan isla markaana dhexmaray xubno ka tirsan ciidamada beesha ciise iyo sidoo kale kuwa beesha Samroon oo garab ka helaya ciidamada Somaliland waxaan halkan kugu la wadaagi doonaa taariikhda la yaab kale ee laga diiwaan galiyay dagaalkan maxaabiista la soo bandhigay isla markaana beesha ciise ay ku qabatay dagaalkaasi ayaan sidoo kale halkan kugu la wadaagi doonaa sidoo kale waxaad daawan doontaan mashquul aad u daran oo ka jira isbitaalka weyn ee Boorama oo la geeyay dhaawacyadii ugu badnaa ee beesha Gadabursi hadaba maxaa ka socda isbitaalka weyn ee Burco caawa xog arintaasi la xiriirta ayaan halkan kugu la wadaagi doonaa iyo tirada dhaawacyada ee la dhigay isbitaalkaasi sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa u soo daabashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo xaalad kacsanaan ah oo caawa ka taagan halkaasi kadib markii maanta ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland xogahaas ayaa daawan doontaan haday tahay markaagii kugu horeyso halkan soo booqato waxaan ka codsanayaa marka hore in channelkan aad ku soo biirto oo subscribe aad dhahdo si aad qayb uga noqoto saaxiibada halkan ku xiran ee helo wararka degdega aynu halkan soo galino waa hagaag aynu ka horeyno dagaalo qaraar ayaa waxay maanta ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaano kale waxa uuna dagaaladan ay u dhaxeeyeen xubno ka tirsan ciidamada beesha ciise oo duulaan lagu soo qaaday iyo sidoo kale xubno u dhashay beesha Samroon oo garab ka helaya ciidamada Somaliland sida aynu ka soo xiganay xubno dadka deegaanka oo lagu kalsoonaan karo dagaaladan ayaana waxay ka dhaceen deegaanka beeyadhaadheer oo ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanka Oslo labadan deegaan ayaana waxay ahaayeen deegaano maanta taariikh hor leh ay ka diiwaan galiyeen ciidamada beesha ciise isla markaana hub tira beela ay kaga furteen ciidamadii Samroon ee soo duulay iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada Somaliland oo dareyska loo bedelay isla markaana ka barbar dagaalamayay ciidamada beesha Gadabursi ujeedkoodana uu ahaa in ay la dagaalamaan ciidamada beesha ciise dagaalka uu socday dhowr saacadood ayaana ciidamada beesha ciise waxay u suurta gashay inay ku sugnaadaan deegaanadii lagu dagaalamay isla markaana ay baacsadaan ciidamadii beesha Gadabursi ee duulaanka soo qaaday isla markaana soo weeraray marka hore dad xoolo dhaqato u dhashay beesha ciise kadibna gurmad ay heleen xubnihii xoolo dhaqatada taa oo keentay in ugu dambeyntii la baacsado xubnihii beesha Gadabursi ee duulaanka ku soo qaaday beesha ciise deegaanadii lagu dagaalamay ayaana si guud waxa caawa ugu sugan isla markaana halkaasi ka wada howlgalo kala duwan ciidamada beesha ciise waxayna soo bandhigeen gelinkii dambe ee maanta ciidamada beesha ciise hub tira beela oo ay ku furteen dagaaladaasi iyagoo sheegay inay sidoo kale hayaan maxaabiis ay gacanta ku dhigeen labadan maxbuus ee aad u jeeda haatan waa laba kamid ah maxaabiistii gacanta ay ku dhigeen ciidamada beesha ciise isla markaana ay si toos ah bulshada u soo bandhigeen hadaba waa kuwan maxaabiista oo toos loo wareysanayo isla markaana su'aalo laga weydiinayo sababaha ay duulaanka ugu soo qaadeen beesha ciise sidoo kale waxa laga furtay hub uu ugu weyn yahay BKM iyo qori kale oo ay gacanta ku hayeen isla markaana haatan u gacan galay ciidamada beesha ciise ee duulaanka lagu soo qaaday hadaba aynu dhageysano aynu daawano labadan maxbuus ee haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada beesha ciise oo toos su'aalo loo weydiinayo maya Ahmed Bata jaarsan sheeg waraahus sheeg ado wallahi jaarsan waraahus sheeg ya sida ninkii hore sheeg ado waraahus waraah tabra jo waraah hus anu Ethiopia waraah hadal waraah sheeg ado jo waraah kida الله يا واركaysa sheegay ka qoris bas guusan geeyay ku sawiro soddonka waa calaamad ku weyn waxa keenay dhulka ka horeys maxaa ku keenay Muuse Windaye maxaa ku keenay sheeg dawra xaga maxaa ku keenay
شقة دوم باناي ولا شقة دوم بعضها هاي شقة عيسى كقبليس مي هاي محاد كقبليس شقة بيرها إيو وارحل كم بيرا ملا محاد كقبليس محاد كقبليس ميشان بيرتا كيلو شقة ذي كيلو هاي براسني يا ولا هاي هل كان سمران بخصوص ودر وددا يسوم مريسي هاي دوكا جد لي سانتلا مي ولا هاي سيلع ما تكتبت مي سيلع رق بالا دنا الله هو إذا كنت هلا سيلع رق بالا موقته dad baa u saaqado oo u fadhiya buuraha yaa la umag saka makaaga ilayba wahagaag maxaabiistan marka laga soo tago waxaa jira maxaabiis kale oo la sheegay inay qabaan dhaawacyo kala duwan islamarkaana xaaladooda caafimaad ay haatan la tacaalayaan kalkaalisayaasha iyo sidoo kale qaybta caafimaadka ee ciidamada beesha ciise islamarkaana xaaladooda haatan ay tahay mid yaro wanaagsan inkastoo la sheegay inaysan suurtagal ahayn in kaamirada la horgeeyo islamarkaana muuqaalo laga duubo inkastoo saraakiil ka tirsan ciidamada beesha ciise oo aynu la hadalnay ay noo sheegeen in saacadaha soo aadan ama maalinimada beri ay suurtagal tahay in si toosa loo soo bandhigo taariikh cajiib ah oo ay dhigeen ciidamada beesha ciise oo maanta ka dagaalamay laba deegaan oo kala ah deegaanka beeya dhaadheer ee gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanka Oslo taariikhdaasi ayaana la sheegay in si weyn ay u wada sugayaan beesha ciise in la soo bandhigo hubka tirabeelka ee la qabtay inkastoo haatan la soo bandhigay qayb ka mid ah hubkaasi iyo sidoo kale maxaabiis kale oo ay qayb ka yihiin labadan maxbuus oo haatan gacanta ugu jira ciidamada beesha ciise dhankiisa ugaaska guud ee beesha ciise ugaas Mustafa oo ka hadlay dagaaladii maanta lagu soo qaaday beesha ciise ayaana si guud waxa uu u bogaadiyay ciidamada beesha ciise uu sheegay in ay xilligan ku jiraan dagaal ay doonayaan in deegaanadooda ay ku difaacdaan waxa uuna bogaadiyay ciidamadii maanta dagaalamay isagoo u ballan qaaday in shacabka deegaanka ay xusi doonaan taariikhdooda lana doonayo in ay difaacdaan deegaanadooda waxa uuna sidoo kale la kulmay qaar ka tirsan maxaabiista gacanta lagu dhigay oo toos loo horgeeyay ugaaska islamarkaana uu sheegay ugaaska in maxaabiistan inta dhaawaca si wanaagsan loola tacaalo xaaladooda caafimaad islamarkaana wax dhibaato aan loo geysan taa bedelkeeda waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la dejiyo hoy wanaagsan islamarkaana xaaladooda caafimaad si dhow loola socdo ugaas Mustafa ayaana kol hore waxa uu ballan qaaday in maxaabiista u soo gacan gala beesha ciise si wanaagsan loola dhaqmi doono islamarkaana aysan jiri doonin dhibaatooyin loo geysanayo ay dadkana ay yihiin dad wada dhashay oo walaalaha islamarkaana arrimo gaar ah isku hayaan maxbuuskii u soo gacan gala beesha ciisena uu ka mid yahay beesha ciise si wanaagsan oo ku dheehan asluub wanaag iyo akhlaaq wanaagsanna ay kula dhaqmi doonaan isagoo ciidanka kula dardaarmay in mar walba laga ilaaliyo kaamirada dadka dhaawacyada qaba islamarkaana ciidamada beesha ciise aan looga baran in ay soo bandhigaan waxyaabo ka naxinaya bulshada dhanka kale haddaynu eegnana mashquul aad u daran ayaa ka jira caawa isbitaalka weyn ee Boorama oo la geeyay dhaawacyadii ugu badnaa ee beesha Gadabursi islamarkaana ku soo dhaawacmay dagaaladii maanta ka dhacay qeyb ka tirsan gobolka Awdal dagaaladan ayaana la sheegay in ciidamada beesha ciise jab aad u xoogan lagu gaarsiiyay inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada dhaawacyada ee la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama haddana xubno ku sugan gudaha magaalada Boorama ayaa nala wadaagay in mashquul aad u daran halkaasi ay ka jirto xilligan islamarkaana caawa ay buux dhaafiyeen isbitaalkaasi dad aad u fara badan oo shacab ah oo halkaasi la dhigay qaar ka tirsan eheladooda islamarkaana halkaasi caawa mashquul aad u daran ay ka jirto ma jira ilaa ay haatan beesha Gadabursi war rasmiya ay ka soo saartay dagaaladii maanta dhacay marka laga reebo wiilkan dhalinyarada oo ah kamid ahaa ciidamadii u dagaalamayay beesha Gadabursi oo hadlay islamarkaana sheegay in ay guul gaareen hadii ay yihiin beesha Gadabursi islamarkaana ay ka adkaadeen ciidamada beesha ciise waa sida uu hadalka u dhigay waa kan isagana aynu dhageysano bismillaahir rahmaanir rahiim maanta tarkan waxaan qaamay waxaan soo qaaday ciise yare ayaa dagaal lagu soo qaaday dagaalkii waxba kama faa'iido amuda dagaalamaysa waa ciise yare aan ku leeyahay
damacan aad wadid marna soo weerar soo qaadaysa marna aad ordaysi kala daa taasaan ku oran lahaa damacana kama dhammaatido waxaa yidhi nin wixii soo daa waxaa qasi dhul rag leeyahay baad imanaysaa waxaa leeyahay dhul baan leeyahay allahayn adeer tarin rag ilaah baa jooga kuna dhimanaya ama guman statekan ama guban hadda guban statekeed oo baa ka imanaya oo gubanaysa wallahi nicda xunna daal ku dama xunna jooji wixii kala kulma hadda soo wadid xabaan naga si anaga assalaamu alaykum waa dhalinyarada u dhalatay beesha Samaroon oo guul ka sheeganaya dagaalkii xooganaa ee maanta ka dhacay laba deegaan isla markaana fooda Israel ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Samaroon oo la soo sheegayo inay garab ka helayaan kuwa Somaliland sida aynu ka soo xiganay dadka deegaanka isku soo wada duuba xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay caawa waxa si guud gacanta ugu haya ciidamada beesha Ciise halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan iyadoo gurmad ka soo baxay magaalada Booramana caawa la soo sheegayo in halkaasi ay ku wajahayeen suurtagalna tahay in bari subax waa berigi hore ay dagaal kula jarmaadaan ciidamada beesha Ciise inkastoo ugaaska guud ee beesha Ciise ugaas Mustafa uu amray ciidamada si guud in loo diyaar garoobo difaac adagna la galo isla markaana la doonayo in daqiiqad walba ay suurtagal tahay in Samaroonku ay dagaal soo qaadaan beesha Ciisena la doonayo ciidankeeda inay difaac adag ay xirtaan hadaba xogahaasi iyo wixii ku soo kordho kacaan media ayaad kala socon doontaan waxaan ka codsanayaa hadii ay tahay markaagii kugu horeysay in channelkan aad rukumato subscribe aad dhahdo dhanka kale hadaynu eegnaa Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabashay caawa magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo halkaasi ay ka jirto xaalad kacsanaana magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaana waxa maanta ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata isla markaana ay dhigayeen dadka shacabka si weyn ay kaga soo horjeedeen aqoonsiga Somaliland dibadbaxyaasha ayaana ku qaylinayay ereyo ka dhana Israel iyagoo sheegay inay si weyn kaga soo horjeedaan aqoonsigaasi waxayna taageero u muujiyeen shacabka Falastiin oo ay sheegeen in ay garab taagan yihiin dibadbaxyaasha ayaana waxay gubayeen taayiro iyagoo xirtay wadooyinka weyn ee muhiimka ee gudaha magaalada Burco taasoo keentay in ciidamada booliiska ee Somaliland ay adeegsadaan rasaas nool ma jiray ilaa haatan qasaaro rasmi ah oo la soo xaqiijiyay balse waxa la sheegayaa in dad shacab dhaawacyo ay ka soo gaareen rabshadihii ka dhacay maanta gudaha magaalada Burco isla markaana dadka shacabka ay dareenkooda ku muujinayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si weyn u taageersan in laga hor yimaado aqoonsiga Somaliland ay xilligan ka heshay Israel iyadoo dibadbaxyo waaweyn oo la mid ah dibadbaxa maanta ka dhacay magaalada Burco ay ka dhaceen magaalooyin dhowr ah oo ay qayb ka tahay magaalada caasimadda Muqdisho magaalada Laascaanood magaalada Boorama iyo magaalooyin kale isla markaana shacabka ay muujinayeen dareenkooda iyagoo sheegay inay si weyn kaga soo horjeedaan aqoonsigaasi isla markaana marnaba aysan aqbali doonin xilligan dhulkooda la siiyo Israel ciyaalkii lagu laayay Boorama maxaa lagu siiyay magtoodii wuxuu ka oranayaa waana la raali geliyay ka cadhooto wax kasta hadaad ku samayso waxa ay mar kasta ku qanacsantahay inaad tiraahdo xabiibi raal noqo wixii dhacayna waan ka daynayaa waxa weeye waynu ka heshiinaynaa reerkeena aynu dhaqanno Samaroon sidaan kula dhaqanaa waa tabtaa weey hadaanu layno hadaan waxa weeye beerka kaga istaagno hadaan waxa weeye adoonsano waanu raali gelinaa ninkani wuxuu joogaa hadda Hargeysa joogaa Cabdiraxmaan Ciro xaafada Biibsigu joogaa oo wallahi oo billahi oo tallahi ilaahu ubadkayga qadan ku ori waa kuwan dadkii la diray calan Somaliland ma ku aragtaan واريا السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم انا انت يا وناسب ما جوابيا نبا وركه السلام عليكم ونبا وركه وتاي اصلا مودقل نبا وركه وتاي اسوق فيه واي ان شاء الله واي ان شاء الله واي ان شاء الله هي إن الله وإنا إليه راجعون أنا محددين أدوك نوكاني تيك توك وقولك قار مركان صوفر استو وإنا هرمتك الشيكتان ياسين ميلو يمد بينك مايشن أوردن بيبسي أيجار كذا مدحتويد سمين لما كدسن والله بالله تلاقي حتى مدحتويد وكعر وحو أغادي دنبيقو قلي وكقلي سومالي وكقلي دول إسلامة وكقلي فلسطين وكقلي سنشيديسة أيو أغيه والله بالله تلاقي دياريسكم يا أمني الدبلغ دراري سرق درار باصود علي وين هرجيس الديار دي ولا قحرة
oo imaarad ma imaanayo oo ku Itoobiya ka katrool baa saaran oo dekadii berbera xidhmaysa oo shalayta waxa baxay kuwii ay joogay Boosaaso cid ku soo hadhay Soomaaliya ma jirto waa Soomaaliya oo qaawan ya Ilaahay inoono wallahi bay ka tahay banko cidda waxaan kaaga sheekaysay islaamihii murqaami jiray yaasiinkii walnaayo de engineer Amir ya Ciise ma aragtan kood kale waxaan ku weydiinayaa su'aalaha kale ku weydiinay waxa kamid ah abtigii oo jiliidaro dadkii Somaliland durin jiray maxaa ku dhacay maaye ciise riyooli horta aaway day waa su'aalaha meesha ku yaala maxaa meesha ka saaran bal baafi bal ciise riyooli iyo dadkii durin jiray abtigii anaa ku uri cid Somaliland durin kartaa ma jirto albaabka lagu dul xidha wallahi waa iga daacad aniga hor jecel abti saataniyo aniga hor jecel dhulbaanta idara wallahi waa lagu murmadahay naga xidheen wallahi nagu xidheen iifiisa wax la dhaho waxa la yiri markabka soo galaya berbera calanka buluuga ha soo qaato hadda kadibna ciidama maaha adigi iyo geeli laga dhoofin jiray berbera muqdisho laga dhoofinaya waayahay waxa la yiri kuwi reer Puntland danay maxaa ku dhacay danay ma aragtay reer Puntland hadda bari weyn ma aragtay artiyaasha raali ahaa reer Puntland anu danay man caynay danay maxaa ku dhacay Puntland baa laga xidhay oo dekadii baa laga xidhay oo hawadii baa laga xidhay oo shaqaalihii baa laga eriyay oo kulligood waa guureen miyaad aragtay qof dhaqdhaqaaqay hadda waxa dhaqdhaqaaq karo kaliya waa Ismaaciil Cumal Geele iyo ninkan hadda Soomaaliya ka taliya iyo firdhiyaha hadee xaflad u socdo nobody else is dead baned ina dhilo wala ismaquunina yaamiya yasiin wala ismaquunina yaamiya شو ورماشي باور ما يصدق تنهويه والله باور أنا لقى دقائق كراي وردني يقول ما كو قدام بيسي سعيدني أو باري ملاها روح هي أنا كان دفاعي يا سمير لا ما تشعر هي أحس الشيخ ما كسر كذا هذا الكبير حتى لو دي حتى الرماء قال وهرواينا قالوا ملاها قال حتى والله حد والله حتى وحلا قحد ما كل شيء يبي تليفون كما تقانا تليفون هذا اللي وحلا كلوها والله إيه كلوها ها وحلا قرنية داني عبد الرحمن عرو أحمد مذوبة كور ما يكون بيسي أحمد مذوبة سمال كيوده هي سمالنا وبيحي كرتاي ما أحمد مذوبة ما أعرف مرض بأحمد مذوبة وحبه وحي راعين إماراتك ماذا كسمايو أحمد مذوبة مي داني مي عبد الرحمن عرو بالله التوفيق أرض السومالي ده نعكر عليه سنتيده هو يدن وصي هذيك كلا يسود دياري حبضي وحنا قرني